daadinayaa waa shacabkeennii, waxa loo socdaa waa shacabkeennii, waxa dhibka ha laga saaray laleeyahay waa dadkeennii. Intaan gurmanno oon dadaallo oon guntiga dhiisha iskaga dhigno inaynu u soo gurmano dadkaas. Xilli abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida ay ku sii baahayso gobollada dowladda deegaanka Soomaalidu faafan waxa ay ka mid tahay gobollada aad ku martigeliyay dadka ka soo barakacay gobolladii ay deganaayeen, kuwaasoo ay saameyn ku yeelatay iyaga iyo xoolahooduba. Waxaana halkan gobolka faafan isugu yimid dad joogii ugu badnaa oo iyagu ka soo hayaamay meelihii ay deganaayeen. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Jigjiga oo iyagu isxilqaamay ayaa qayb ka mid ah gurmadka. Odayaasha waxa ay gaarsiiyeen shacabka soo barakacay ee ku sugan duleedka degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay sida ay dadka xaaladoodu tahay. Degmada qaar bayaax, degmadan imika aan joogno ee Shabeelley, degmada muxuu ahaa Harooreys, degmada Tulli Guuleed, degmada Baabili, barakicii ka yimid gobol Kililka oo dhan ayaa ku habsaday. Marka waxaa isku mid ah dadkii soo barakacay iyo dadkii lagu soo kacay ayaa isku mid ah xagga dhibaatada. Raashinka waa iskaga mid oo raashinkoodii bay ku soo dhaweeyeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Faafan, degmooyinkiisa dhammaan, sida ay u soo dhaweeyeen dadkii ku soo barakacay, say ugu horeen naf iyo maalba, say hantidoodii, calafkoogii, raashinkoogii, biyahoodii ay ugu soo dhaweeyeen. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waan idin ducaynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran baan idin leeyahay, allah idin barakeeyo. Ganacsatadeenna, odayaasheenna, culimaadiinkeenna, intaan gurmanno oon dadaallo oon guntiga dhiisha iskaga dhigno inaynu u soo gurmano dadkaas. Gobolladu waxay ahaayeen kuwo soo barakacay iyo kuwo lagu barakacay. Maanta saameynta waa iskugu mid weeye dadkii. Gobolladeennii maanta waa isku mid. Dadka maanta gobolkan joogaa waa dadkii gobollada kale ka soo baxay, u baahan badbaado, u baahan baxnaanayn, u baahan in dhibaatada laga xiyo. Dhanka kale, odayaal dhaqameedkan degmada Shabeelley ee gobolka Faafan ee haatan ka qayb qaadanaya gurmadka dadka tabaaleysan ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabkuba in loo midoobo dadkan sidii loo samata bixin lahaa, aanana la siyaasadeynin arrimaha abaaraha ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon leenahay waqtigaa adag ee lagu jiro, wacyigaa adag ee lagu jiro, inaan la siyaasadeynin, inaan la siyaasadeyn ummaddaada, inaan riwaayad laga dhiganin ummaddaada, minaad hoteella loogu shira inaan laga dhiganin ummaddan, badbaadadeeda markaad ka hadli inaad dhufays looga dhiganin ayaa loo baahan yahay. Dad waxaa u ah, dan waxaa u ah, tabar waxaa u ah ninka intuu isteeg cidda gargaarka wada, cidda dadaalka wada, cidda isbarbar taagta, taas baa loo baahan yahay. In laga dhigo meelo lagu shiro, in noqotaan hoteelladii dadka loogu gurman lahaa, goobihii dadka lagaga baaqi lahaa, in loogu shiro oo lagu tacadiyo oo lagu dhibaateeyo gargaarka socda ma wanaagsana walaalayaal. Aan ka dayno, danteenna maaha. Waxa la badbaadinayaa waa shacabkeennii, waxa loo socdaa waa shacabkeennii, waxa dhibka ha laga saaray laleeyahay waa dadkeennii. Waxaan leenahay walaalayaalow, gacmahaan isqabsanno, aan midowno, aan ka dayno waxaan dadka dadkeenna dan u ahayn, aan ka dayno dhabar weerarka, aan ka dayno inayna ajandahaasi hore u socon. Dadka muxuu ahaa abaarahan intay ku soo dhuuntaan, laakiin kacdoonka ka soo muuqday iyo waxa ka soo muuqday iyo faalahooda aan fahmayno, inay August 4 sidii jigjiga shalay ay u baadheen, inay u baadhaan oo kale ay ka soo muuqato. Waxaan leeyahay jigjiga iyo dadkii lahaabaa soo jeeda mar danba baadhan maysiin, mar danba la billaqaysan maayo, mar danba jigjiga danba oo la billaqaysto dadkii lahaabaa hadda soo jeeda. Waxaan idin leeyahay ka waantooma inaad abaaraha ugu soo gabatiin, inaad abaaraha ugu soo gabatiin. Waxaan jirin in dowladdana waxaan leeyahay dadaalka aad wadiin halkaa ka sii wada. Abaarta ayaa marba marka ka dambaysa saameynteeda waxaa laga dareemayaa dhulka ay Soomaalidu degto. Hase yeeshee gobolka dowladda deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey abaartu waxa ay ku yeelanaysay saameyn muuqata. Siyaad Heersare, Telefishinka CBA, Jigjiga.